daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadii aanu idiinka soo diyaarinay degmada sheekh. Markii aanu soo galnay kadinka dugsiga, waxaan indhaha ku dhuftay oo aad ii soo jiidatay astaan ka turjumaysa magaca iyo jiritaanka dugsigani farsamada xoolaha ee magaalada sheekh. Astaantu waa taa dhammaantiinba idiin muuqata ee ah quruxda xoolaheenna aynu ku dhaadanno. Xayntan ariga ah iyo neefkan geela ahiba waxa ay ka mid yihiin makhluuqa ku dhex nool goobta uu ku yaallo dugsigu. Haddaba waxaanu soo gaarnay xafiiskii maamulaha guud ee dugsiga. Salaan kadib waxaa hore nalooga raaciyey mid ka mid a macallimiinta wax ka dhigta dugsiga si uu noo soo kala tuso noona soo baro qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigu iyo adeegyada ay qabtaan. waxaa xusid mudan inaan si kaliisa isha ugu dhufanay maamka amaba khariirada Somaliland oo ku xardhan mid ka mid a barxadaha waaweyn ee uu dugsigu leeyahay, taasi oo ku tusaysa muqadasnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay uga go'an tahay ummadda ku dhaqan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigani oo si toosa u hoostaga urur goboleedka Igad xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaha ee dalkeenna, waxaana si toos ah iyo si dadbanba ugu xidhan nolosha bulshadeenna miyi iyo magaalaba. Sidoo kale waa wax soo saarka koowaad ee Somaliland ay dibadda u dhoofiso kana hesho dhaqaale tiro badan, iyada oo sannad kasta ay Somaliland u dhoofiso dalka Sacuudiga xoolo ku dhowdhow ilaa 3 milyan oo u badan ari. Dalka Sacuudiga ayaa tan iyo sannadkii 1950-aadkii ahaa saylada ugu weyn ee Somaliland ay u dhoofiso xoolaheeda nool, iyada oo wixii taariikhda ka horreeyey aanay xoolaheennu u dhoofi jirin dalka Sacuudiga. Dalka Yemen ayaa sii dilaali jiray kana sii iibin jiray dalalka kale ee Carabta, balse sannadka aynu soo sheegnay ee 1950-kii ayaa ganacsatadii reer Somaliland ee xilligaasi xoolaha dhoofin jirtay waxa ay ku guulaysteen in ay xoolaheenna si toos ah dekedaha dalka Sacuudiga uga dejiyaan, iyaga oo ka xoroobay gacantii dhexe ee dilaaliskii Yemen. Tan iyo xilliyadaasi ay bilaabeen ganacsatadu suuqgeynta xoolaheenna ayaa ah kuwa ilaa iminka loogu jecel yahay xoolaha Soomaalida, isla markaasina xidhiirkii waagaasi bilaabmay uu ilaa iminka socdo.
dugsiga farsamada xoolaha ee magaalada Sheekh ayaa ah kii ugu horeeyay ee noociisa oo kale ah oo laga yaqleelo guud ahaanba wadamada mantaqada bariga Afrika ku yaala. Ujeedada keentay in halkan laga furo dugsiga hoyga waxbarashada ah ayaa la tilmaamaa inay tahay baahi loo qabay barashada farsamo ee la tacaalida caafimaadka xoolaha guud ahaanba dalalka ama bagiiga ay Soomaalidu degto. Intii aanu ku sugnayn gudaha dugsiga waxaanu la kulannay mas-uuliyiin dhowr ah oo mid waliba qaybtiisa ka warbixinayo waxyaabaha ay qabtaan iyo sida ay u shaqeeyaan. بسم الله الرحمن الرحيم اسكول كان وحل بلعبه عمل اساسي سكن لبكن يشنتي سنه كوره وحان جوغني هرجيسا كورس لي رادو فاونديشن كورس اما كورس كا او هذا بيس كا ديارنتا وحان سو قادن جامعه هرجيسا اردي اوريس ماركا كتب افر بالكتب وحان سو بري لي شيخ اي مسو بري marka iskuul waqtiyada soo bilaawday ilaa hadda waxaan dhibaa waxaan mutaqaana muxuu ahaay barnaa ardada mutaqaana ku takhasusayo xanaanada xoolaha ama farsamada xoolaha ilaa hadda dafcadii muxuu ahaay tobanaad ayaan mutaqaana qali alaa isha toban dafcadood baa qalin jibisay marka 173 antay ayaa ilaa hadda ka baxday bishaan juulaay 13-keeda waxaa qalin jibi doona haddii ilaahay 4-30 taasoo tirada ka dhigi doonta 207 haddii ilaahay tirada guud ee intii qalin jibisay ardada tirada waxaad noogu noqotaa maalintii la bilaabay ilaa imanka tirada idin soo gashay nambarka weynteed ku qiyaasi lahayd runtii inaan ku noqdo maana korka maa inta soo gashay barkee qaar baa iska tegaay qaar baa inta reeri dibadda jira u cadaan iska tegaay magarata qaarna way dhacayeen oo waa eriyeenay marka inaan ku laabto maana korka maayo laakiin inta ka qalin jibisay oo dhamaysatay waa 173 inta hadda ku jirtana waxa weeye 86 wayahay waxbarashada buugaagta ay baranayaan ardaydu amaba manhajka iskuulkan lagu barto ma mid aad idinku qortaan baa mise waa mid jaamacada kale aad la wadaagtaan manhajka anagaa diyaarsanay maadaama aan aragnay baahi gaar inay xoolaha soomaalida ay leeyihiin ay u jaahsanayeen markaan ka hadlayna ka fikiraynay barnaamijka ma kii horaan soo qaadanaa mise kii nairobi aan soo qaadanaa mise kan ethiopia waxaan garay mid oo u gaara waa inaan u sameynaa xoolaha soomaalida mid gaara u sameynay anagaa sameynay laba sanaan sameynay 2002-2003 waxaan sameynay curriculumkan dejinayna 2004-na dabayaaqadeed waataan ku bilaabnay gruubkii ugu horreeyay argeysa marka 2005 halkaas aan soo gareynay marka curriculumka waa curriculum cusub oo iskuulka gaar u ah way doctor cabdillaahi bal doorka hablaha ee waxbarashadan xanaanada xoolaha bal hadda waxoogaa nooga taalo ee iskuulka runtii waxa weeye iskuulkan maadaama xanaan xoolo uu yahay hablaha ma jeclaa markii hore ma jeclaan jirin laakiin waxaan sameynay siyaasad baan ciyaarnay yani 2006-2007 inta ka baxday laakiin goorda waxaan niri si hablaha loo soo jiito waa in aan niraana scholarship aan siinaynaa hablaha kuwii imtixaanka gala saddexdii ugu horreysa oo ugu booda badan scholarship aan siinaynaa kadib marka waxaa bilowday hablihii inay soo galaan marka ilaa hadda alxamdulillah hablaha ku jira mararka qaarkood hataa galaas baa dhacday galaaskii waxaa umaleynaa 2008 inuu ah hablaha ugu badnaa marka hadda hablihii way ku dhiiradeen labadii habl ugu horreeyay oo aan waalidkooda xataa aan barinay inay soo galaan iskuulka hadda macalimid wey iskuulkay macalimid ka tahay waxay soo qaadatay bachelor makareerka soo qaadatay midda kalena iyadana hadday soo qaadanaysaa midna hadday waxay ku baqan tahay makeele marka alxamdulilah hablihii dhiirgelin baan helnay maartay marka way soo qaataan adugu yani waxay arkeen kaliya in oo lo ama geel aan laga qabanaynin laakiin shaqooyin badan ya laboratori baa jira
شيبان يا فان كوغا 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 كتب سيهان دنك وحبر شدة إيو وزارة دا وحبر شدة مع حن حن ده دا منس حن منس وزارة وحبر شدة ها حريران لناي وحن قمنا بحنه وح وحن سمي إن أيجا لحظوا أيجا أنك حكيت جسنا إن أردنا نكسب بعد تصل أحد أردنا الصومال لم نكسب بعيسى وحواي بوجي أو دولة إيسو سارتي حفيز مناهيتا يو إكسامك أيام أيام طبعا سوق عنا كاسم حكيتنا أنا هو قرن هنا محواي قدومي ها قدوجا قدومي قدوجا امتحانات كسهيس أنا هو قرن هنا أي عدنا وحن سو يبص أنا محواي بوج أيام سي أنا حكيتنا مثلا way hay aan ruuxad ka waranta qaabka ay ku imanayaan ardaydu marka ay iskuulka soo galayaan imtixaankooda oo kale ee qabmeeyay ay fiimadada waayo waxay ka imanayaan Soomaaliland oo kaliya maaha sida aan ogahay lay sheegay hooyaan wadada geeska horta iskuulka taariikhda Soomaaliya taariikhda Soomaaliya requirements ama shuruudaha lagu soo galay markuu horeeyay waxa aan jirtay waa inuu Soomaali yahay أنا أقول لك ee u banaantahay dawladaha iga dartidood inay iman karaan Ethiopia Kenya Eritrea kulli way iman karaan iskuulka hadda waxa noqday iskuul original laakin awl waxa ugu qoneyd Soomaali ecosystem xalidaan Soomaalida oo Kenya degan Soomaalida Kilifshana Soomaalida Djibouti Soomaaliland Soomaalida Koonfurta Puntland ee aan jirtay laakin hadda iskuulka madan oo balaartay iga oo hoos yimaado waxa ay u banaayay imtixaan oo ay iga dadnaayo banaayay basic science veterinary science oo kala baxa laba dibno veterinary oo lagu kala baxa dibno starka lagu dhiga qaruwa kuwa maaragtay scientific ee takhasuska ah oo waa ku xagga dambe waa ka tusnaa dambe qaruwa ku oo dhisa asaaska markay inuu ku soo galo iskuulka ee dibno iskuulka sheekh marka hore soo qaata waxa la foundation course foundation waa asaasi taalinta foundation ka karsan waxa lagu jeedaa dadku markay mar hadda iska yimaadaan meelo badan oo kala duwan oo all ay ku jiraan bigger countries especially oo Somalia other parties Somaliland because of the lagu hanaan bartigrin laakiin iskuulka dadka kama xibo marka ay ninka waxa ku jiraan Kenyan part of Somalia we came in. All Somali ecosystem we could have done. Puntland, the Hammer came in, Sheikh came in, Ila Kenya. One of the things we have to pay a YouTube team. One of the things we have to pay a language that we have to pay a lot of time. We have to pay a lot of money. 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 But we have to pay a lot of money. أغنتي يو يصير خلاص وكلام براي ويكل دوين تاعي أم بقول لك الأقوال مديهاي وقول لك الله سير مرك وين ديب رح نحاول وكانوا مرك السكن دري أم روحها وطرنا أسوق قاتن سأسكم دوا قاتن مرك كاس يو دروس تنتي كلا ساينس كا إيه سد أناتومي كلا يو بسيولوجي كلا حياة بيسكا إن لبرو
qofkii haddii aan la barin waxyaalaha basic neefkii haddaan la kala barin anatomiyihiisii qaybihiisii iyo siduu u shaqeynayo markuu caafimaad qabo ma fahmi karo hadhow marka uu baranayo wixii isbedelay caafimaadkiisa marka marka hore wax la dhisaa aasaaskii waxyaalaha dabiiciga ah markaa dhibaan maskuladaas uu qaabilsan yahay iskuulkiina habka wax lagu dhigaa waa uu ka duwan yahay sidii hore wax loo dhigi jiray iskuulka markaa methodologiga iyo habka ku dira waxa weeye waa gacanta in laga qabto waxa weeye malaana marka duruusta la dhigo maanta la dhigo duruus ee xiisadii caadiga lagu dhigo maalinta dambe waxa banaanka loo saaraa macno walba schedule-ka yaa la raaco waana wixii practical loogu sameeya waa wixii inuu soo arka wixii loo sheegay inuu yahay marka waxa weeye the methodology is based on doing waayo dadku waxay dhahaan ma aragta qofka haddii wax loo sheego amba qof kastoo wax loo sheego haduu doono ma xabsanay haddii lafteeda la tuso lafteeda inuu iyada lafteedana wax u garaba waayo waxay la tusaa dhici karta laakiin haddii uu qabto waa filamad programs waxyaalaha sheegaan waxyaalaha takhasuska lafteeda ninku mar hadduu qabto waxaa meyda marka iskuulka habka aqoontiisu waa kaas kaasina imika wuxuu keenay natiijooyinkiisa wanaagsanaa waayo Makerere University inamada halka ka tegay ilaa imika inamada turuuxa ugu sarreeya out of say amaj 700 inamada ugu sarreeyay ka mid yihiin taasina waxa weeye system kaa cusub ee halkan lagu baray waxaa kaloo jirta anada system kale oo isna raacsan system ahaanba wax loo baraa berigii hore iskuulada caynkana waxaa la beri jiray masala sanadka horeyso oo kale anatomy physiology waxaas la beri jiray marka u dambeysa saddex sanood ka bacdi baa disiis horega iyo cuduradii marka inankii markuu dhigtay anatomigii sidii jirkiisi u kala uu ahaa ee disiis loo dhigayo 2 years 3 years ka bacdi ma xasuusan karo qaybta uu markaa dhiganayo iyo sasifka uu dhiganayo siduu ka koobnaa laakiin imika waxa weeye waxaa dhexda loo yaalla waa by system sistemada ay xuluhu u shaqeeyaan intay kala yihiin ayaa loo dhigo skinka ugu horeeya metrometriga ugu horeeya waxa ku xiga uu ku jirta iyo digestionka waxa ku xiga respirationka aw saasay u kala haya marka marka mid la dhiganayana macalinka sabab uu isii qaybtii wa ka qaaday dhexdaas loo tala kubadda dhexdaas laga ciyaaray ee sistemkii iyo nafs anatomigu marku ku baro physiology biochemistry disease waxaad noo sheegtay in laba qaab aad ardayda aad waxu bartaan qayb waa theory iyo qayb practicala marka theory-ga marka halkan ay ku qaataan qaybta practicalka ma dibaddee u baxaan oo waxay tagaan meelaha deegaanada xoolo dhaqatada ah mise xarunta iskuulka laftiisa xoolaha jooga ayaad ku siisaan practical waa su-aal fiican marka horta practicalka amba aragtida fiidka qofkii la tusay wuxuu qabanayo waxay usii kala baxaysaa macalin walba qaybtiisa marka kuwa fiidka loo baxaana way jiraan masalan oo kale marka anatomigii laga hadlayo jirkii iyo xooluhu siduu u samaysan yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay marka uu caafimaad qabo wey marka waxaa la sameeyaa kawaankaa la geeyaa waxaa la tusaa xoolaha la qalay xoolaha la qalay shuuriddooduna waxa weynaa caafimaad qabaan waxaa kaloo idin jirta marka uu dhammeeyana waxaa loo soo idiyaa xoola caafimaad qaba oo ah waa inuu arkaa geelii loodii iyo adhigii dabeetana macalinku halkaas markuu u qalo ayuu tustusayaa wixii ay usoo dhigtay siasay kula fahmay iyagoo marka hore sii arkay ayaa marka dabana taa lagu raacaya neefka iskuulaas oo nacuda haddii aan kasoo qaado pathologyga pathologygu waxa weeye waa cuduradan ku dhacay gudna ku jirta ama yas isla macalinkaasi suu samaynaya marku uu qaato uu macalinkaa hore dhigo neefkii caafimaad qabay iyo bredisi iyo kabisa ahayn iyo isna wuxuu dhigayaa wixii isbedel ah iyo cudurada ku dhaca cudurka ku dhaca siduu u saameeyaa see loo arkaa see loo baarikaa marka waxa weeye isna kawaanku geynayaa xoolihii la
لقالي يا لقبار يا محل إنسبشن روسمان يا محل علامات إم مقشة إم موجين إيش لبكان واحد كروسمان يا وحشوي بي يا والرهادي يا مربع قايف تربيه حديه مثلاً ما أنت في إسبانيش كين في سلطة بيجيو وإنرهادي أو نف طبعا أم بهرجب أم بعذور هذا كله دي إنفكتيوس كي ولا لايا سبب كوكر كبير دي هاي وهي سامية نفس الشلة هي سبب كك يورادي هي أصلاً تدش كم وقت أم بوقف أم بدوق أم واحد قص والسويب يا مرحبا بس السويب يو يعني نمد واحد توصي يا سلا لوقا لو واحد توصي يا نفكي سيلو بعدين واحد توصي يا وهي أي أرك أي أي سواء برتينا هدية هكا جيران ولا توصي لو تعرف كاس إنا كنا نقول يا لو بيسكون رعية أركتي إيو إيو برشو مع المين تكلمني كذا نفتو المرك كذا يا جو حاجة عم بدي وين فوق كذا تقول لك مرك رديا يو سيستم كذا أو كذا معناه والله هذا في شيء شيء بيش يسوقيني لا بروتري كانوا جيران ومع المين تقول لك جيني بيش يسوق كذا وهي هي إن مرك مثلا أريد القلي أو كذا أما حولها نوع دونا بها هذا إن أنت وجانتي إن السوق بتوع النافكية أنت قفكي كذا نحسن يسوي يبسطه كوان كلا صار لقلا مركا ما ديري قلنا إنسان إن النافك أنت هان لقلن أو أن تدوينا هذا لو يبقيني إن عارف ما تكيس الأيوة أنت شايف عن لوسة ما إيه إن هرت وحوي ولو ديري قلنا وحنا كل ديري قلنا وحوي هرت وحنا وحوي وقت عندي كشقين سي قوارنتين marka la eego horta waxa qaabaysan dhigay shaqada iyo qawaaniinta in la qabto xanaanada xoolaha wasaaradda waa shuruud waxa weey neefka xoola qalayo inta la qalin sharciyan waa in horta dusha laga eegana maxaa astaan ee dusha ka muuqata marka neefka la eego hadii wax astaan laga waayo ee la qalana waa in ninkii joogo marka anagu dhinacan ka caawino wax weey anagu waxaan soo saarnaa لأن هي متخصصتي فارس تحولها يوم الحلال عانو وكسر عانو بيوسوا everything يعني صو صارنا شيء باكو غير سوينا واحدة سمي يوح كلامنا وكلام الله الصوت سكر جالس مكح كسر في ما لكن واحد كروج في برنامج كروس على يكون أوضو في أوضو بريه رم كان عادي لقينا كوان كان وانا نرد قال من شيء ويو dad wax jir dumar ka badan misalan aqoonada dariyoolan ka dhaqtarkii awood ku lahaa neefka markuu ku arko wax daan oo inta la galin inuu celiyo shaabo ku dhufto haddii uu arko marka la galayo ka soo baxana isla wala daadin jir wala guri jir marka dadku deebiga hore informant jir iyo jir jir ugu dhaqmayo meel kama hadal jir marka bari hore si degan baan u wari jir laakiin imi kalaftoodu weli soo dhawayaan waxa aan arday baranayna ahayn aan marno waxba laga tuulay laakiin wax loo baahan yahay oo loo baahan yahay maanta dhibaatada ku jirta waa in boos la boos boosigi in la arkayo sharciyiisi iyo dhaqaaqiibteedii way joogaan gobolada inama halka ka baxay gobol kasta way nagu qoraan filayaa saan toor gabay uga shaqeeyaan ilaa imika inay shaqeeyaan iyo programahayo laakiin sustainability jiritaankii baa mudan iyo in subax walba boos uu sharciyo ورتوح أنا وجد بينها وخسرت على دذوينه أم با سوماليلان أم ملك استجواه مغلية وحوي عندونا يسقول كمان تشيخ ويا رد الدمروي وحرسوا هاي خلد دوسي كصوص ليلا يو جامعة على سو خلد وحوي الدون كنا ورتوح بلا شيء مجرو وحرب والله عك لكن ده توني حوي إن هرت أنا سو خلدين جامع على لبس ولا بدون حضارة كتير قال أنا لقوي في البجلة وضد كبا للعقل وطلو يرجع ضد كعادي أنت كان يرجع للحال وحكوا حلا أنت هاي تعليمته لا دي سكول كل عقل يرجع والله عقل وحكوا حلا أنت تيادة قفك رصوصا أنا يضد كواحد نوع أنا أنا إن العقدة أن كبحنا على ربه يوم سمستك يا قالت هاي وقالي لكن هو يدوم كنا لما كرو لما هرو إن حنا نروح ولا يبي راح يوم
biyaha iyo arki maysan in ninka banaan ka yimid waan soo bartay buu yidhi because lacag nabad halaa midda kale looga ogola afrikaan marka waxaan leeyahay war iskuulku tay uu leeyahay caruurtiina ninkii awoodi kara waxa loo baahan yahay in waxa uu halka ka helayo ameerikana lagama helayo ethoobiyana lagama helayo maraykana lagama helayo tusaalena wuxuu ah in namada maanta ka qaranjimiya ka soo baxay marka ciddii kale soocan leeyahay chaniska halkana ka faa'iistaan das waa joogay labaatan sanadood soo ergaha dhismaha iskuulkiisa hadda aragta ana wuxuu lagula yeelaan marka waxa leeyahay dadka taasan leeyahay xolo dhaqa fala soo dawey dadaano iyagana sood waa in waa khatir waa qofku labaatan sano sasalood ku jiray waxa leeyahay kulli bal markay wax garan waayaan in ay dhaqatirta la xidhaan marmulaa oo ku dhowaadaan dugsiga farsamada xoolaha ee degmada Sheekh ayaa ah mid guud ahaanba aad u nidaamsan marka deeqto dhanka maamulka iyo xagga waxbarashada intaba waxaa gacanta ku haysa hay'adda loo yaqaan Terranova iyadoo dugsigu shahaadooyinka uu bixiyo iyo guud ahaanba manhajku uu yahay mid aad iyo aad u habaysan isla markaasina si toos ah u hoos taga urur goboleedka igad dugsigan farsamada cilmiga xoolaha laga barto ayaa u muuqda mid u sii guuraya heer jaamacadeed marka deegto horumarka uu ka samaynayo sanadba sanadka ka dambeeya dhanka tacliinta iyo maamulka isaga oo xiriir fiican la leh jaamacadaha ugu caansan ee ku yaala waddamada bariga Afrika sida jaamacadda Makerere University oo ku taala magaalada Kampala ee dalka Uganda iyo jaamacadda weyn ee University of Nairobi ee dalka Kenya. Dugsigani Igad Sheikh Technology Veterinary School ka laga yimaado qaybta xoolaha waxa iyana lagu bartaa oo dhinac socda culumta xagga beeraha sida wax soo saarka dalagyada kala duwan iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca iyada oo lagu barto sida loo soo saaro dalagyada kala duwan iyo sida loo daweeyo xanuunada ku dhaca dhirta iyo wixii la halmaada iskuulka Sheekh kiisana wuxuu ahaa xanaanada xoolaha iyadoo dharaad raacayo guulihii iskuulku ka soo gooyay dhanka caafimaadka xoolaha maamulku wuxuu dareemay in loo baahan yahay maadaama wadankeenu ku tiirsan yahay xoolaha iyo wax soo saarka beeraha ay muhiim u yihiin in iyadana xoog la saaro dhanka wax soo saarka dalagyada marka program waxaa la bilaabay 2013 aakhirkeeda waxaa programka bixinaya jaamacadda Nairobi oo shahaadadiisa bixinaysa marka waxaa si kaashaday iskuulka IGAD University of Nairobi way hay nambarka tirada dhigata ardayda ee qaybta beeraha la inteed ku qiyaasan lahayd ma tirada ardayda waa 33 arday wuxuu socdaa sanadkii labaad marka tirada kooba waa iska yar tahay laakiin waxaan rajaynayna inuu sanadka sanadka ka dambeeya iskuulka laga baranayo insha allah waxaan rajaynayna in tirada aan digsanayn inaan gaari doono marka insha allah marka ayna fakalkan imisa sanadood baa la bartaa okay fakalka guud ahaan waxaan iska dhahnaa dadku waxay dhahaan waa beeraha laakiin waa nooc gooni ah oo cilmiga beeraha waxaad qiyaasi kartaan dhulkan Somaliland uu ka disan yahay dhulka kale wabiyo ma lahan marka waa in cilmiga la baranayo beeraha lagu sareeyo hadba baahida dhulka ka jirta marka ardayda waxa la barayo waa dhul aan biyo lahayn oo roobka ku tiirsan
سيدي وحلوغة سوصار لها وحسوصار يعني لقالي قدام بكسو كوهية بدكو حي عران وفلان سوصارة فركة برقرام هو أفر سنة لابا سنة أوه رئيسو ما دوين بود بالبرتا لابا سنة نعرضي بكتو تقصصان سدح تقصو كالدوان وكالأه تقصص كالتقالها بيرها لأنه وحلى سوصار غدان بوصاليه تقاله يفهم تقاله وحسوسان كمية لنايو معنوه مية لناي ما كمية تفسك قوات وميت كرأة نقالها علمي وحسوسان كبيرها إيو ميت كرأة مع مريدة أما مارينتا بيها ياري قدن قوة هلو إيو لوركي عردي وحلقو بيرني سيد لو مارينتا وتخصص كرأة تخصص كزي تحادنا وحوية هاي سيد لو قارسين لحاي أقوم في الجامعة أما دون كمان في الجامعة ما يسوع صار يعني باريس كان يسوع صار سيد لو كارسين هذا الكبير اللي جا ما كان إنجليش أهم العيش أهم شيء له مثل كوات وأكتر جرا إيكونوميكس مثل بعض ولان أنقطع ريسورس مانجمنت كان سيد حان وأكتر جرا إكستينشن ما كان تخصص صار برتا بروجرام هو فرصة إن سكول كان قيمت بيرها يو كينيا إن وحما وما حي فرق يقول الحياة س حي حدود نوعية أي ليه؟ وسؤال ونعكسن أنا كمان كان برنامج كان لهير قليلين وحمسك على الوعي وحي دي وضن كجامعة على بعض وكده سيني وقول دي وضن وسويتي حتى أنا قوح وحاجة عن سجل جونية إنه ده كوالتي قوح برشلا جامعة نيروبي شهادة ده بحيث مقرر كده جي سي برنامج كان وجامعة وضمة أفريقيا كارين وين وجرتا وضمة جيس أفريقيا وبرق أفريقيا ممكن يجاها وجامعة يعني كارمها قوات بوجرتا مركو حاسود ديني إن ما دام أرضي ذي إنه أي وضمة الدير أي وآدم وحبرشوا أي كل هذين وحبرشوا كواليتي إن بري هو ذي لغو كانوا وحبرشة دي كواليتي كانت مركو نفسي أقنع ريدي تريد كرام أما مقرر أبو بقى أيضا سود جيسي بروفيسورية سود جيان شهادتنا أيضا بحين أسا كنترول كواليتي وحبرشتنا أيضا كمسؤولة هل كان هو ماشي الوهير جيني بروغرام مركا بروغرام خليك على مفاستو في ناري وبويدا بروغرام بالوحدة احنا وش هيك تمرك الانتيار ده حاجة كغني مان إن مدامت هي معلم كنت خصوصي بيرة إن حنو نذكر دعاء جيدها أو كله مكة هي بيرت بحيسو إن حنو وشي كرتها وسؤال ونحسن لدرجة مكو بحيو أما بحتاج كمكوه مرت مكة روكا كوريت واحد جيل عذر كدا ولا جي أبو قف كبير اللي هم يصنع قانون لهين أما مراها سنتي لو بارنا هتو سنكوري وحاليا وإلا البروغرام أبداكو أوف هدي عضوكي وعنادي كجيرو وحاليا وإن يسمح بكو سولادا سنفهم مرك عضو روحي يقول عان مرك عنادا أتكوري دماغا كوا بقول العاو أو نوصن صوب بحيمبا كيني كان وانو وحي يقول عان جيتك مركو يهي عناكو يهي أوسن قاري وحصوصان قاربا قول عاو كيني كان أيضو وحصوصان في القاري إنو سن إنه جيت كاسيجين ومشي وبعد قهر ما وحي كنا عن طريقي إيه باهيان مركي أو سامع اسمه أو حي وجيدي ملي جيت فيه أنا أنت أكيد يا مهن إما حتى مرك هاد غرطه إيه أتكلم توم استور كهر كأتكو حرينيس نكوا باب يا طريقي مركا علمي قبيره ويعني حب قصارى نمبر وان عرادي نفتي عرّ نفقاله وجيت كبيح كحسيد اللغة اللي قلها عرّ عاف ما تقطع وبرضي عن هين سيد اللغة اللي قلها جيت كي هادو صبح عيان ندي عني الهاي أما عذره دي بقولي لها لأن لبوح وكان يقول معي قارن وعيان قارن وعذره سيد اللغة هرتي قلها إلى اللي قدر يو استور كي هكى المحريني إلى قف كي عني اللي قصو جالسين حتى وحي موجينا يسعى إن انت هاي وحص عضا بالله إلا دمات أقوم تيدي للوبة هي وي هي أحمد عمر ورسمعي عدو حكي وحكا سوى بارتين أنا وحاون جامعة قيبتي هوسي وحاون قصوى لكتين وطن كسودان وشهادة وجلال هكا سوقاتي
كبعدي محام شهادة مصر كسو ديالي جامعة نيروبي قيبتا Plant Breeding and Biotechnology كبعدي هالكا سينس بانو اي هيد بارت من تيدا مرتا هالكا مرتا ديماني سي قابل ايا اياد كنت ميل او اتشقادة كسوك الشاي دي انو سكول كا يعني وا انستوشن وين يعني الا ايجاد European Union حيالها فرنكرية مركا يعني أقونتا سكولكا بنان كان أدبر لغية قانا شاكالي سمركا لسو لغولة واقانا سوى ماليها عادتو أما جاهبا عادغو عبلاي كريا نغو ورطسوان شاكالا مركا كل قف مركا ونكو قوليستا يقوم با شاكالا لو قاعتا مركا ونيروبا نجو مغارا مركا لكا ونشاكالا كابلاي كريا هل كان يوصل بحر مركا أحمد وقت قال لي قال الناس يسي عديك أو كل بدشرة شقذا ذي ما هو من بعد كذي أذن كأنا هالعلينا